رئيس الوزراء الرابلي أيها وحا ومان تشير قدومي كولنكا قولها وزيرة دي حكومة دي فدرالكا صوماليا وراركي قدن بيي وربحين تامور تاسوحا نوها يوريهن يحيى محمود رئيس الوزراء حكومة فدرالية الصومالية يا شركة دومية شركة دبا الله يا جلاء وسيرة حكومة فدرالية الصومالية شركة وحالقة الله يا ريما دور شو ينك وحنا وربحين قد بحير رئيس الوزراء محمد حسين روبلي يدو سيدو قلق وضبط قلي لقى الله يكجرين قرمت كفتا دا حالة دا كوفيد سقالي تبن أمانك يوم المرنت هبراع شخصين تدود شقالا حكسة دا الصومالية دا وغورنتي رئيس الوزراء الصومالي محمد حسين روبلاي شركة قلاة وسيرة وحكورة عديين دمان دولة قولة ديادة يسو قد بيان قد ديادة دور شوينك دوانا وريكتك صباح عيسى حفيس كريز الوزراء لغو سوما قعاوي دونو وحاو شاقين دالك يكدع دونتا دورشة دمان شعبك الصوماليين اي سيو فني ولا صعدان سيدو كلانا دورشة داس اي نقضان مدى قوة قنعان دمان سياسيين تهردن كو قجراء رئيس الوزراء محمد حسين روبلاي تلمامي ان دولة قولة ديادة لغو أمانا يسيدو ونكسن يكسو ددجيان سو مقعابيست حبنا قديدة دورشوينك لنا عقل قلاو سيرادة حكومة فدرال الكي سوماليا ينسحيها براع شخصين تدبادة شقالا حوك ستادة سوماليا دا كلهم كماركو صادة ما ديك ديبو حاسعة فدقور بحيا فيانك حكومة فدرال الكي سوماليا محمد إبراهيم معلمو كاسو تلمامي إن ريز الوزاره قلاو سيرادة كهر بلنقادي إن دالكو كو قامين دونو دورش لقوة دا قنع سنيهي دوان نسيد دك دقا وكسو ساري دونو قديد دورشو إنك إن ماان إسو دو قدبين دولت قبلة ديدا سومالي لاني قبل كبنادر وهرين وحاقو واربحين كو كسي قلاو زيرادة رمها دورشو إنك دالكا إيو هرقلين تيد هولاها سعودة waxaa ra'iisul wasaaruhu uu sheegay in dhamaan dowlad goboleedyadu ay soo direen iyo gobolka Banaadir iyo Soomaaliland gudidii doorashada dhamaantoodna ay diyaar yihiin sida uu dhaqsaha badan xafiiska ra'iisul wasaaruhu uu soo saari doono liiska kama dambeysta ee gudidaas oo dhan ra'iisul wasaaruhu waxa uu ku celiyay in doorashadaas ay noqon doonto mid furan warbaahintu ay goobjoog ka tahay xoogna u saari doono sidii ay doorashadaas u noqon lahayd mid dhammaan dadka Soomaaliyeed u horseeda doorasho daahfuran ra'iisul wasaaruhu waxa uu ku celiyay oo kale in qoondada haweenku ay ka go'an tahay islamarkaana ahmiyad uu siinayo sidii loo sugi lahaana uu maaragtay xoogga saari doono intaa kadib ra'iisul wasaaruhu waxa uu aaday kulamo gooni ah oo isaga uu lahaa muhiim u ahaa waxaana shirka sii waday oo shir guddoominayay ra'iisul wasaaraha ku-xigeenka Mahdi Guuleed Qadar waxa ugu horreyn warbixin laga dhageystay wasiirada amniga iyo difaaca kuwaasoo xaaladaha dalka iyo amnigiisa ka hadlayay su-aalana la weydiiyey sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasaaradda gargaarka oo la xiriiray arrimaha gurmadka iyo abaaraha maaragtay howlihii u dambeeyay ay qabanayeen ugu dambeyntiina wasiirka shaqada iyo shaqaalaha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu golaha wasiirada u soo bandhigay habraac shaqasiinta xoogsada Soomaaliyeed ee dibadda waxaana dood iyo maaragtay falqeyn kadib golaha wasiiradu ay u qaadeen cod aqlabiyada ayaana lagu ansixiyey habraacaas oo muhiim u ah shaqaalasiinta xoogsada Soomaaliya ra'iisul wasaare maxamed xuseen roobla ayaa dadaal badani gelinaya sidii dalka ay ugu dhicilee doorasho lagu wada qanacsan yahay taas oo dhammaan shacabka soomaaliyeed ay indhaha u taagayaan wafdi ka socda dowladda federaalka soomaaliya ayaa maanta gaaray degmada hobyo ee gobolka mudug wararkii ugu dambeeyay waxaa halkaasi nooga soo diray wariyaheena maxamed cali oo qayb ka ahaa wafdiga halkaasi tagay waxaa maanta magaalo xeebeedka hobyo ee gobolka mudug soo gaaray wafdi uu hoggaaminayo wasiirka xugeenka wasaaradda warfaafinta soomaaliya ahna musharax liban cabdiraxmaan sheekh yuusuf al cadaala waxaana garoonka diyaaradaha ee hobyo ku soo dhaweeyey wasiire ka tirsan galmudug maamulka degmada iyo dadweyne u soo banbaxay soo dhaweynta wasiir al cadaala oo deegaan doorashadiis rasmiga yimid ujeedku halkan wasiirka u soo gaaray ayaa ahaa ukurgalida xaaladda dadka u matala ee reer hobyo xarika jarista goobo waxbarasho iyo dhagaxdhiga cusbitaal magaalada laga hirgelinayo ugu horeyn wafdiga wasiirka oo ay qayb ka yihiin wasiirka xugeenka wasaaradda caafimaadka wasiirka dowladda waxbarashada soomaaliya iyo xildhibaan cabdixakiin macalli axmed ayaa socdaal indhaindhayna ku maray qaybo ka mid ah magaalada hodanka isla marhantana qadiimiga ah ee hobyo intaas kadib wasiirka xugeenka warfaafinta soomaaliya alcadaala ayaa xariga ka jaray dugsiga sare ee hobyo oo dhismihiisa iyo dhulkaba uu maalgeliyey suxufkii hore haatanse u jaan rogtay siyaasadda wasiir cabdiraxmaan sheekh yuusuf alcadaala
iskuulkan ayaa waxbarashadiisu tahay mid sare waxaase intaa kadib wasiirkii wafdiga isla maanta dhagax dhigeen cusbitaal magaalada laga hirgelinayo iyadoona xarigjarka iyo dhagaxdhiga dabadeed loo dhigay mas-uuliyiintan xaflad soo dhoweyna oo cuqaasha magaaladu ay ka qayb galeen cabdullaahi axmed waa guddoomiyaha degmada hobyo waxaana uu sheegay in wasiir alcadaala uu noqday wasiirkii ugu horreeyey ee hobyo ka hirgeliya dugsi sare kana dhagax dhiga cusbitaal wasiirku waa wasiirkii ugu horreeyey ee degmada hobyo ka dhagax dhiga cusbitaal hadda aan dhisayno oo cusub sidoo kale waa wasiirkii ugu horreeyey ee jeebkiisa ka kharash gareeya ama ka maalgeliya iskuul dugsi sare ah sidoo kale wasiir cabdiraxmaan sheekh yuusuf alcadaala ayaa kolkiisa isna sharaxaad ka bixiyey waxa ku dhaliyey shaqadan adag oo uu qabtay isagoo dhinaca kale ballanqaad u sameeyey dadka magaalada hobyo inaad ugu haysaan magaaladan si aan idinkugu shaqeeyo oo aan idinkugu joogo oo aan idinkugu adeego taasina kuma imaan karto adinkoon shaqo ii dirsan isxilqaan iskama noqon karto waxay u baahan tahay mas-uuliyad layskula xisaabtamo oo shaqo lagu qabto sidaas daraaddeed sida uu guddoomiyuhu sheegay waxaan ahay musharax xildhibaan oo deegaankan muxuu ahaa magaalada hobyo matalaadiisu ay tahay kursigiisuna uu yaallo magaalada gaalkacyo maadaama hadda aanay hobyo doorasho ka dhacaynin laakiin insha allahu tacaalaa aan rajaynayno ballana qaadi doono haddii aan ku guulaysto mas-uuliyaddaas in hobyo aanay mar dambe meel kaleeto marti u noqon oo xuquuqdeeda halkan ay ku doorato cidda ay doonayso marka si aan idinkugu adeego idinkana taageeradiinna iyo ducadiinna iyo garab istaaggiinna ayaan u baahanahay inaad ugu gacan siisaan in aan matalaadda rasmiga ah soo helo codkaasina waxaa ugu dambeeyey warbixintii wariyaheenna oo magaalada hobyo nooga soo diray markaana haddii aanu gudagalno wararkeenna kale taliska nabadgelyada wadooyinka ayaa waxa uu amaro cusub dul dhigay wadayaasha gaadiidka gobolka banaadir bishaar abshir geedi taliyaha ciidamada ilaalada wadooyinka ee taraafikada gobolka banaadir ayaa faahfaahin ka bixiyey qorshayaal cusub oo taraafikadu ay ku howlgeli doonaan taliya bishaar ayaa waxa uu amaro dul dhigay wadayaasha iyo milkiilayaasha gaadiidka ka shaqeeya gobolka banaadir ee aan haysan sharciga gaadiidka islamarkaana looga baahan yahay inay qaataan sidoo kale taliyaha ciidamada ilaalada wadooyinka ayaa waxa uu maamulka gobolka qeybaha kala duwan ee shacabka iyo laamaha amniga uu ka dalbaday inay kala shaqeeyaan ciidamada ilaalada wadooyinka sugidda nabadgelyada waxaan rajaynayaa in aan garab ka heli doono maamulka gobolka banaadir oo wadashaqeyntu nagala dhexayso wasaaradda gaadiidka iyo taliska ciidanka buluuska soomaaliyeed uu hogaaminayo taliyaha waxaan rajaynayaa in arintaas nalala qaato runtiina waxay u baahan tahay xaruntaanu in garab istaag shacab iyo mid dowladeed labadaba inay hesho insha allah waxaan kaloo codsanaynaa dhammaan cid kasta oo gaadiid wadata magacay rabta ha lahaato mansabkay rabtana ha wadato waxaan codsanaynaa in gaadiidka dhammaan gobolka banaadir jooga oo ka howlgala in loo sameeyo sharcigii gaadiidka sida boogii laysankii iyo inaan ka xaqiijinno darawalka gaarigaas wadaya ma lagu aamini karaa qofka mas-uulka ah ma lagu aamini karaa dadka shacabka oo u gaadiidka ku dhex wadayo inaan imtixaan buuxa ka qaadno waxaan codsanaynaa in arrintaasna loo hoggaansamo dhammaan arrintaasu way nawada taabanaysaa taliska ciidanka ilaalada wadooyinka ee taraafikada ayaa wada qorshayaal ay ku doonayaan in ciidamo dheeraad ah la keeno magaalada muqdisho oo haddii ay taa ka dhaweeyaanna la aaminsan yahay in ay wax badan iska bedeli doonaan ciriiriga haatan ka jira wadooyinka magaalada muqdisho musharax madaxweyne cabdinuur darmaan ayaa kulan soo dhoweyna waxaa loogu sameeyey magaalada muqdisho sakariye axmed muuse ayaa soo koobaya musharax madaxweyne cabdinuur axmed darmaan ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey gigida diyaaradaha caalamiga aadan cadda ee magaalada muqdisho musharaxa ayaa ka yimid dalka dibaddiisa waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay waxgarad siyaasiyiin aqoon-yahanno iyo haween kuwaasi oo dareen farxadeed u muujiyey
إمام عبد الله خليف سلطان مهدي iyo mid kamid ah haweenkii ka qayb qaatay soo dhaweyntiisa ayaa hadalka ka jeediyay munaasabada soo dhaweynta musharax madaxweyne Darmaan mudane Ahmed Nuur Ahmed Darmaan oo ah musharax madaxweyne horena loo yaqiinay wuxuu galay wuxuu gudo aad iyo aadan taqaan soo dhaweyneena baad ka soo qayb gashay oo madaxda kale bedelan leh oo gabdhihii leh oo qoyaanada leh oo mataqaana bahdiisi ah na waa aad iyo aad u soo dhaweyneena dad Soomaaliyeed oo sharaf ah lahaa ka soo qayb galay dad yaqaana ka soo qayb galay wuxuu galay wuxuu gudo qarada Soomaaliyeed qarada adduunka Soomaali ku xirin ka soo deeyay waay meel walba ka soo deeyay haddii waxay ila tahay CV giisu waa cad yahay waxa uu doonana waa cad yihiin waxa uu galana waa cad yihiin waxaan isla leeyahay dadka Soomaali maanta u baahan tahay waa dadka noocaas ah dalkan aan dhibaato ka geysanin wax wanaag iyo sabab fal moogi wax kale aan ka geysanin loogyaa wuxuu galay wuxuu gudo aqoonyahan xaq ayuu u leeyahay waxa Soomaaliyo ay doonaysaa inuu doono xilka ugu sareeyo inuu doono xaq uu leeyahay wax ka maana ayana ma jiraan waa nasiib iyo dadaal sidiisaba ma taqaan guusha waa nasiib iyo dadaal labaduba waa u banaan yihiin inuu doono oo nasiibna u yeeshana u rajeynina insha Allah ta'ala hadaan nahay bahdiisiina waa soo dhaweynayna waana ku faraxsanahay waxaana leenahay guuleyso waxaan ku leenahay soo dhawow waad u qalantaa inaad ku sii qaadatid runtii waxaa tahay muwaadin Soomaali ah oo wax dhaliil ah lahayn marka mar kursiga haddii uusan qof ku dhaliil lahayn damiir uu ku doontana uu maxaa la leeyahay isaga leeyahay ana tartami karo waxa dalka ka socdo inaad dhinacaaga ka gashid annaga waxaan ku leenahay dadka iyo dalku buu ku Cabdinuur Ahmed Darmaan oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa waxa uu ka mahadceliyey soo dhaweyntii loo sameeyey ayna tolkeygii dadkeygii saaxiibyaashay iyo odayaashii iyo hooyooyinkii ay joogaan maanta ay soo dhaweynayeen magaalada Xamar Muqdisho Soomaaliya waxaa jirta dhibaato badan markay dhacday inaan dib isu eegno aan dhinacna warrameeshaan waa in gacanta wax laga sameeyaa maalin kasta qori la isku taagay iyo maalin wax la sameynayo saas daraaddeed waxaan idhi waan galayaa si maaragtay badbaadada ummadda Soomaaliyeed ku dhe si maaragtay dib u dhiskii tacliintii laakiin ganacsatadii loo caawiyo si maaragtay dhakhaatiirtii medicine daawooyinkii loo keeno si maaragtay wax badan loo sameeyo musharax madaxweyne Cabdinuur Ahmed Darmaan ayaa ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee aan qaybta ka noqonin colaadihii sokeeye isagoo sidoo kale ka mid ah siyaasiyiintii ku dhiirtay in dalka ay ka abuuraan axsaab siyaasadeed xilli dalku uu ku jiray marxalad adag iyo colaado sokeeye. Culimada Puntland waxa ay ka digeen xeer hor yaalla baarlamaanka maamulkaasi oo ay sheegeen in uu ka hor imaanayo diinta Islaamka. Sida warkaan uu ku faahfaahinayo Maxamed Daahir Cabdullaahi. Qaar ka mid ah culimada oo diinka maamulka Puntland oo la hadlay warbaahinta ayaa si kulul kaga hadlay hindisa sharciyeedka gudniinka gabdhaha oo dhowaan ay ansixiyeen xubnaha golaha wasiirada ee maamulkaasi Puntland islamarkaana loo gudbiyey baarlamaanka maamulkaasi. Culimada ayaana sheegay in xeerkan uu mamnuucayo gudniinka gabdhaha uu yahay mid ka hor imaanaya qodobka 9-aad ee dastuurka Puntland iyo sharciga Islaamka. Sidoo kale culimada diinka ayaana golaha wakiilada maamulka Puntland waxay ugu baaqeen in aysan meel marin xeerkan oo ay ku tilmaameen mashruuc dana gaar ah laga leeyahay. Ummadda Islaamka ahi ama gaar ahaan qofka Muslimka ahiba khiyaar uma leh wixii diin calaaqo iyo xiriir la leh go'aanka la doono in laga soo saaro, gaar ahaanna xukuumadaha iyo dowladuhu wixii diin ku saabsan maadaama muslim yahay waa in looga dambeeyaa. Gabadha la yiraahdo Umu Caatiya oo reer Madiina ahayd oo gabdhaha guri jirtay ayuu nebigu wuxuu ku yiri ikhfadii walaa tunhiki, wax yar ka go oo xayuubin oo wax oran meesha ha ka qaadin. Waxaa laga hadlayaa waa gudniinka gabadha ee sababta oo ah fainahu absaru lilwajhi wa axdaa aw axabu lilbacd, isaga ayaa quruxda gabadha dana qayb ka ah ninka iyo farxadda iyada iyo isaga dhexmartana qayb ka ah. Mas'alada iyada ahi marka haddii ay sidaa nusuus u leedahay madaahibta waaweyn oo afarta ahi laba ka mid ah oo madhabka shaaficiyada ee waddanka kan madhabka u ah iyo madhabka xanaabiladu labaduba waxay qabaan inuu waajib yahay. Kii laga wada hadlayay ma aha gudniin fircooniya iyo gudniin sunni ah, hadda gudniin oo dhan baa laga hadlay. Marka sidaa darteed golaha wakiilada waxaan leeyahay maanta waa dowrkiinnii, meeshii aad dhigtaanna taariikhda idin xusi doonta, ilaahay agtiisana waxaad
kala kulmi doontaan waxa aad shaqaysateen. Sida culimadu sheegtay, haddii dantooda ay tahay isbitaalada loo dhisi lahaa, ay kuwa umulaya iyo kuwa umul raacaya iyo kuwa maxanku iraada maalin walba la kufsanayo wax looga qabtaa loo dhisi lahaa, sidaa darteed ma ahan mashruucaani mashruuc Soomaaliyeed, mashruuc baahida dadka Soomaaliyeed ama ummadda reer Puntland ah, waa wax dan kale laga leeyahay. hadalka culimaauddiinkan ayaana ku soo aaday iyadoo dhowaan ay xeerkan muranka badan dhaliya ay soo gudbiyeen wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta ee maamulka Puntland, kaasi oo ah mid mamnuucaya gudniinka gabdhaha nooc waliba uu yahay. Midowga Yurub ayaa dhimaya mushaarka ciidanka Kenya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM. Aadan Daahir Cabdi Diyeeshi. Ururka Midowga Afrika ayaa waxa ay sheegeen in ay dhimayaan mushaaradka ay qaataan ciidamada Kenya ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Waxa ayna intaa ku dareen in la dhimi doono miisaaniyadda loogu talagalay ee sanadkan ee la siinayo ciidamada AMISOM. Waa ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM sarkaal sare oo ka tirsan ururka Midowga Yurub ayaa waxa uu xaqiijiyey in ay sanadkan dhimi doonaan lacagaha mushaarka oo ay qaadan doonaan ciidamada Kenya, iyadoo aysan faahfaahin sababaha rasmiga ah ee loo dhimayo mushaaraadka ciidamada waddanka Kenya. Howlgalka AMISOM ayaa waxaa inta badan mushaaraadka siiya ururka Midowga Yurub, iyadoo la filayo in bisha Diseembar ee sanadkan gebi ahaanba ay dalka ka bixi doonaan ciidamada AMISOM ee ka howlgala. Xildhibaanada golaha deegaanka ee maamulka Soomaalilandna waxa ay doorteen duqa cusub ee magaalada Hargeysa. Nafise Xuseen Cabdi ayaa soo koobays. Kadib doorasho maanta ka dhacday Hargeysa, ayaa xildhibaanada golaha deegaanka ee Soomaalilandna ay doorteen maayar cusub oo dhowaan la wareegi doona howlihiisa shaqo. Shacabka waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee siyaasiyiinta ayaa maalmahan basi gaar ah isha ugu hayay shaqsiga ku soo bixi doona doorashadaasi, balse golaha wakiilada Soomaaliland ayaa waxa ay duqa Hargeysa u doorteen Cabdikariin Axmed Mooge oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Mooge ayaa sidoo kaleeto ahaa musharaxii ugu codadka badnaa doorashooyinkii dhowaan ka dhacay deegaanada maamulka Soomaaliland, kaasi oo helay codad gaaraya 26,000 oo cod. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu uga dhigo kuwa kitaabka ay ugu dhaarteen ilaaliya oo dadkooda u shaqeeya, ayuu yiri duqa cusub oo la hadlay wariyaasha kadib doorashadaasi. Doorashada ayaa ahayd mid loo dhan yahay, waxaana Cabdikariin Axmed Mooge si aqlabiyad leh ugu doortay duqa Hargeysa xubnaha 17-ka ah ee golaha deegaanka.